halkani waa shaleema cabdiraxmaan santi oo ku taala degmada dhalkiinle gaar ahaan xaafadda loo yaqaan abagado waxaa maalmaha khamiista iyo jimcaha aad u soo buuxdhaafiya caruur aad u fara badan kuwaasiyo halkani aflaanta ka daawada waxaan somdeed filmis mikrofoonkiis la dhex qaadnay caruurta halkani usoo daawashay sirtay waxay nala wadaageen dareenkooda ku aadan in ay somdeed filmis soo booqato iyo kuwa halkani waa shaleemada cadka santi oo ku taala degmada dharkiinle gaar ahaan xaafadda abagado waxaa maalmaha khamiista iyo jimcaha aad u soo buuxiya caruur aad u fara badan kuwaasi oo halkani aflaanta hindiga ka daabada anagoo aynu soo booqnay xaruntani balse maanta ayaa khamiis tahay waxaan ku aragnay caruur fara badan kuwaasi oo saf ku jira oo iyada oo gacmaha ku meeranayaan saabuun milkiilaha xaruntani cabdiraxmaan santi oo asigoo ku maqan dalka dibaddiisa khadka telefoonka igu waramay ayaa wuxuu ii sheegay in uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay in maanta somdeed filmis ay xaruntaasi soo booqato waxaana dowladda federaalka soomaaliya ka codsaday in xaruntaasi la sii weynayo oo magacay waa dalif ramadaan maxamed xasan adalif maxaa halkan ka qabanaysaa waxaan ka qabanaa filila aad usoo daawashay tagtamiya haa yaa kula socda walaalahey iyo ima kale intaa joogaa miya ayagana haa cabdalif maxaad codsane shaleemadaa shaleemo ka weynna noo sameeya oo waxaad codsanay shaleemadaa in shaleemo kasii weyn inay la furo miya haa yaa ka codsanay marka dowlad soomaaliya ka codsanaa maxaad leedahay shaleemadaa shaleemo ka weyn noo sameeya waa maasantay soo dhawow saddexdaada magaca noo sheeg adigoo kamerada soo fiirinaya magaceegu waa cabdisalaam ramadaan maxamed cabdisalaam maxaad halkan ka qabanaya filin yaa kula socda saaxiibadee saaxiibadaa iyo walaalahey okay maxaad jeceshahay inaad halkan ka codsato waxaan ka jeclaa shaleemada shaleem ka weyn ee noo sameeyo marka yaa ka codsanay waxaan ka codsanaa dowladda maxaad leedahay waxaan leeyahay shaleemadan shaleem weyn ina nigayaan waad maasantay soo dhawow saddexdaada maga noo sheeg mustaf muumin cali mustaf maxaad halkan ka qabanay filina usoo daawashatay yaa kula socda marka saaxiibadii saaxiibadaada gudaha ku jiraa miya ha marka maxaa codsanle waxaa ka codsanaa shaleemadan shaleen weyn marka yaa ka codsanay waxaa ka codsanaa dowladda waad maasantay soo dhawow saddexdaadu magac noo sheeg muuse nuur xuseen yaa muuse nuur xuseen muuse nuur xuseen muuse maxaa halkan ka qabanay filinaa usoo daawadashay filinaa usoo daawashay tagta miya haa yaa kula socda amiin iyo cadkii iyo isala walaalahaag maa saaxiibadaadaba saaxiibiyashiiba okay maxaa hadda halkan ka codsanay waxaan ka codsan salaamaha salaama ka weyn inaan codsan marka yaa ka codsanay waxaan ka codsanaa dowladda soomaalida baada somdeed filmis maxaa leedahay waxaa leeyahay jiro jooga soo dhawow saddexdaada magac noo sheeg cumar cabdulaahi waxaan qabanaa filina fiirsada filina fiirsana yaa kula socdo anna iyo muuse adi iyo muuse muuse walaalkaaga maa saaxiibkaaga waay walaalkay waay walaalkaaga waa miya dad ahaan iyo baada somdeed filmis maxaa ka codsane maxaad codsane samee shaleemadan shameeladan shameela ka weyn yaa ka codsanay marka dowlad soomaaliya ka cabsan baada somdeed filmis maxaa leedahay marka waxaa leedahay jiro jiro oo maasanta ma ahan markii ugu horreysay caruurtan halkani filimaanta usoo daawashay tagaan balse mararka qaar wadooyinka ay soo marayaan waxa ay kala kulmaan tacadiyo ka dhanaa dadka wadooyinkaasi jooga
محمد رمضان محمد صوم بيبي فيلمز.